maxaa tiiriya my rt midii miidaysay maahino kalamaana weydi salaam waxaa kaloon salaama akhyaarta daawadayaasha dhegaystayaasha akhristayaasha hawada nagala xariira arooy daawadayaasha ka yeenan say kugu xiiseen yaa anaa ka xiisa badane i dhegayso war shalay leena salaan day geega soo horli jarte salaan jileedii in jagee mako walneewna war cabdullaah dhegaystayaashu mucaarad iyo muxaafid bay isugu jiraan ma la socota arya mucaarad iyo muxaafid waa saaxiibadeeyo waa wada salaama berigana waa gabyo rabaa i dhegansadha hoyaalayay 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 hoye duugweesa ku gala faruhu way ku dhididaane intaasaan ku soo koobayaayaanan sii badinaan qaanqaanqaanqaanqaanqaanqa cabdullow ho iyo qaanqaanqaanq isku darsan maysida mid ku ekow war waxaa la yidhi ilaahay nii sarreeyo makhluuqaadka sameeyey sanca ay ku farxaan dadka wou saqiraaye dhacaysiya internetka la soo hiyo aaladdan soconayso dhulka hoose salkiisa wax ka soo sawiraysa xaggee noo sidataa qaraxyada miyaad ka hadle warsaaqad midia ayaa laga wadaa xasuusto baan mas-uulka war waa ila darantiina hagaasimaha social media soomaalidu waa aniga dowladdaana ii magacowday war waa yahay meeqa kamantiya dhibatay war inkastoon hagaasimihii ay haddana waxaan ka xumayoon cambaaraynayaa madaxda sare ee dalku weli allah like nama siin oo commenti nama siin oo sheer ma baxshaan taas marka madax layk laga waayo ma wax kale noo qabanaysa wariya war ka hor war ka dambe beeni dowladda indhibiti xilkuun bilaashaan lahaydi aryaa shaar ma bixisa xaad u leedahay dowladdu mushaarayban siisaa shaqaale heere wariya shaqaalaha facebook mushaarka waa ka soo daahay warnimadii waxaa igu yaabadnaa mid ka mid ah soomaalida isticmaasha twitterka ayaa qaybta faahfaahinta wuxuu ku qortay inuu ka badbaaday shan qarax oo waaweyn oo muqdisho ka dhacay dadkan agaasimaha u ahay buu ka mid yahay warwar ma haysaane dowladda maraykanku waxay dowladda turkiga raalligelin ka siisay like ay u saareen ninkii mucaaradka ahayoo fadxullaahi gulaan la lahaa safiirka maraykanka turkiga u fadhiya ayaana raalligelin buuxda oo dawliya bixiyey war dowladda imaaraadku like ay u saareen kenya may naga raalligeliyaan waryaasun baasaboorjo ti tariigdana leegmaasinkamogon war kuwaasaad ka dacwoonaysaan aniga ima quseeyaan agaasimana kama ihi social media dibadda war waxaan idin idhi sida gabay cares uu tirsho cali ku luuqeeyey oo cabdimahad gadaal ugaga kabay ereyo deelqaaf ah hadba xaajo turlaan arkaa sheeka qaab darane miya gabaygu waa dheer yahay idinku soo gaabshay hooyaalayay hooyalay la isma waalwaalo kuma dhammaysidoohe warwar ma haysaane bishii oktoobar aan ku jirnaa allahuma najina 14 oktoobar wixii sooba ka dhacana waa ogeydeen ilaahay inagu masoo celisho magaalada xan baa ku jirta dembigeeda alla iima qoro xantaasi waa xan fireesha waxay leedahay aroos wadareed ayay dowladdu samaynaysaa 14 oktoobar wiilal iyo gabdho badanna iska abulada inay ka baxaana la rajaynayaa marka dadkii sooba ku dhammaaday tolow ma dhali doonaan waa su'aal yaa dhimasho wadareed murugahan ogeyne aroos wadareed farxad wadareed ahaa war ninaa markuu xantaas magaalada wareegaysa uu maqlay mas-uul dowladda ka tirsanoo faranqoraal u dirsaday wuxuu yidhi aroos wadareedkaas in lagu daraan rabaa habeenka markuu guriga tegay afarintii xaaskiisii aragtay markuu yidhi waa qaldamay raalli ka ahow waxay tiri dowladdan waxaan facebook ahan wax looguma sheegee hadda facebook usoo qor warnimaya horta waa ogtiinoo soomaaliya intaan qaraxa ahayn 4.5 baa lagu qaybsadaa marka aroos wadareedka dowladdu qabanayso tolow 4.5 ma ku qaybin doontaa mise taageerayaasheeday ku koobi doontaa adeer qaraxa soobe dad baa soomaalilan uga dhintee aroos wadareedkan aa sheegaysaan mana lagu daray ma markaad arooska maqasheen bay ku dhinteen warnimaya waxanta magaalada wareegaysa su'aal baa laga keenay aakhirana nabee jawaabay rabtaa waxaana la yidhi haddii la sameeyo aroos wadareed oo aan la samaynin biil wadareed waxaa dhici doona furin wadareed kaasa sababi doona garoob wadareed iyo garoobsho wadareed war haddii guur wadareed la soo biya oo shaga wadareed lan soo bina baaha wadareeda kowaasa baaha wadareed reejeena furin wadareed dhiye war biilka iyo furiinkaas anaa ka tashan doone ilmaada rayaalo aniga aroos wadareedka una layga qayb geliyo warnimayo na dhagaysanaa gabyayne horta gabaga layskama tirsho waa la badiyaa aniguna inaan heesa waa layga sugayaa nimu caashaq soo riixayo daallan baan ahay cironkaday la moodiyay adan ku warramayaa quruxdaada ruuxii arka waa dibirayaa jacaylna wuuba ku qaadayaa doqon sideediiye aniguna hurdiya jiifa waan kaaga soo kacay sidii inaad tarmuuskaygi tahay guriga ii yaallay
yeelay ayunba ku dhawr aya maalin iyo leeyle intan ku rafaada ka badan 10 kun oo wiige ragna wuxuu ku kala fiican yahay lacagta weeyaan hantidaydu waa sida balki ciido oo kale dabaq iyo barbaan leeyahay dhawr sandaqadoode baabuurna waa leeyahay waada garanayni toddobaad ba ka doontid ban kugu wadaayaa gabadhii nasiib xumeysa waa iga carootaa nahay soo raac leenta jir baanahay wariya dagan yaa beeslaangana lis guuriyo aadana bees aan hayaa bees aan hayaa antaga leeyta warnaga amsaadiga iyo tarmuuskaaga baa roos wadareedka la diga qayb gelinaya war war ma haysiine dawladda Soomaaliya Kenya ay dacweysay markale ma dacwadii badda markale lagay wala arintii badda waa iska tagtay hawada ay gudubtay diyaaradii Kenya ka soo tagtay Kismaayo timid Kenya waxaa lagu dacweeyay hay'adda ikaawa la yiraado waxaana la yiraahdaa hawada Soomaaliya ku xagudub hada Kenya markale dacwada loo guuleysanayo maleenaya Allaah ilaahay Kenya badda inagu haysatay waa u maleeyahay inay hawada hadana nagu qabsan doonto hadanimaayo waxa la yiri wax kasto bataay waa macna beelane dacwadan aan tirada badan leh ama tii badan naga macna tirta ha runtaw dhirigi farnya badii may leeyay fuud dareereeyay warcan go dacwada badan waalidku waxay dhahan buuxle war naga tag dawladdan buuxle maahan waa nabad iyo nolol warnimaayo burburkii dalkeena ka dib bangigi u horeeyo caalamiyo aan yeelanay premier bangi weeye war intaan burburimo baga caalamiyo maana lahayn warnimaayo waxaan la yaabay kaarkiisana haysta daliya dabad meesha tagtana santuuq maalad la iska yaalabaad gashanaysa markaas la ay ka soo boodaysa meel alaalay meel ay ka timid meel ka soo sharqabaysidna ma taqaanid marka ma anaga iska la bahalka waaba yaabay oo inaan yaala karno maleeymeen war hata LC buu bixiya ganacsatada meel kasto ay joogtaa ay maraakiib isaga soo raranayso war lacagta aroos wadareedka miya barimaya banki markab ku soo raray war xildhibaan Hassan macallin wuxuu yiri dawladdu siyaasadii iyo ganacsiga Soomaalida isku qaladay waxayna leesinka ka joojisay shirkadda Jubba Airways marka diyaaradda Kenya lagu dacweynayo shirkad Soomaaliyeena leesinka looga joojinayo say isku waafaqaysa wariyada been badaniya Sheikh Hassan Maalin ama fadwoodi wariya shirkadda markii hore magacooda lagu qaraabtay wariya Jubba Airways xildhibaan Saciid Nuur Giriisha madaxka waana nabad iyo nolol yaa jooji kara ayada lefteeda marmar isku qalloocisa ma taqaanid miya warnamiya war ma haytana koonfur galbeed gudoomiyaha Jabuuti oo ay gudoomiyaha madaxweyne Mursale Haile ka kalsoon ay noo seedeen ogaateen oo yaa u turjumay war dagan turjintay war ka oo dhagan soo inay yaw baarlamaankii koonfur galbeed oo furitaan jeega gaab galay aan lilahay hangmay bahay deertay oo fareeshay inoo la shal diray ba deegana ma baa roogsinay ba gabalka ba arriyamada isaaqo waa iska daalay xabadna kala ma ogida baarlamaanka Soomaaliya foogta la fura waayo war war waxa ogtii ma lahe baarlamaanka Hirshabeelle mana la furo mana la xira war baarlamaan galmudug isku ma imaan xala waxaan ku riyooday madaxweyne xaafo la weydiiyay galmudug aad madaxdeedu u dambeeyay arradina nabad iyo nolol baa la wareegtay ka waran niman wax lagu aamini kara ma yihiin markaas wuxuu yiri hadda koor baan niman safar oo wata ku socdaayo oomeen markaas ay meel balliyahay biyo ku ogaan jireen isiraadeen biyo u doonta wadadii markay ka leexdeen baa waxaa koor yimid nin asaguna balliga ka yimid markaas uu ku yiri xaggaad u socotaan balligaan u soconaa yiraahdeen biyo ka doonanayna wuxuu ku yiri aniga hadda ka soo waayo biyo kuma jiraan waxa yiraahdeen waa ku soo quusanayna anagu asna wuxuu yiri waa kula soo quusanayaa balna bahsh marka wuxuu yiri xaafna nabad iyo nolol galmudug waa kula quusanaya hore waxaa loo yiri hoow inow san hoowshii haynow iska hurdayo waa huuba inow san hoowshii haynow iska hurdayo waa huuba war ku simi madaxweynaha galmudug wasiir qarafaan janaafo iska joogaa la yiri galmudug iyo buuqeedan waa ka nasta war aniga ii dhageysta abdullah baadu gabyay ana waa heesa maanta wijiyaal isnacbaada waxna aan isquurin Soomaala ku wareerto madaxweyne jeclaaday war madaxweynayaashii Jubbaland caleemasaarkoodii dib baa loo dhigay maruna war waligaa maarkan caleemasaar madaxweynaha isgadgaday war caleemasaar wadareedkaas nin dambooyada guur wareedada hooliska jarnaa war maanta taasuus baa ka dhacday Jabuuti war Soomaaliyaba kumanaan baa ku dhimatay meedna waa isku dareej waa maxay culays war in madaxweynaha walgis ku dhintay naga dhigayso kuwa ununka naga dhinta ma magacyo yar yaraayeen war dadku kala madaxweyne la maqla bas madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle Allaha u naxariis Aamiin war bani wana warka naga suga walaalkiisa dhintay Saad Cumar Geelle war Saad Saciid ba hordiis dhintay looma taxsiyeene Saad ba Saad ka fiican war Cabdi Qani Cabdullaahi abtigiis bashaal u dhintay Allaha u naxariista waana wa taxsiyeeneena war hadii Cabdi Qani oo Kenyaanti loo taxsiyeey mahadiil walaal mar u gelinaysan war hadoo balad joogo dadku waa isbartaa burhaan soo afar maahin war Abi Ahmed Orama weeye beena ka sheegniyo war yaa anfarta Soomaali galbeed leenaysa warkeedeegada war yaa konfur galbeed ada farantay
ugortay nahuska kanow goor bahir shabeelad soo akroog sa karta isoo gaana keen galmudug he oo aad rabta Soomaaliland baa soo dhawaan kartaan awow la gubmo Jubaland baa soo dhawaan kartaa waaye boow Puntland waa hooyadii federaalka cidii ku caasisan ayada ayadeysa wariya lafta garan urudkii nabad ino lalo haday hooyo tahay aabihiya jooga ma Umar finishad aktiisa ima karta arya hada masaas ay Soomaaliya wax loo yaro ku weeyso maamul goboleed baad noqotay adigu go'dham wariya nabad iyo nolol ka wakiil dalka calankeenu baahna war waagu jiyaal isin xidha war arta loo kala kaayay naga tagadambigeena Allah dhaafay wariya dawladnimada ka wakiila